weynaanta ilaahay baynu ku bilaabaynaa iyo jiritaankiisa aadna waan idin wada salaamaya waa mid ka mid ah tixaan hal abuurkooda leeyahay ujeedada iyo macnaha tixda qof waliba isagaa kala dhex bixi doona gudaha tixda waxay ku bilaabaysaa qofna laba nafood iyo qurukayda ma laho kuma dheera qayrkaa qofnimada in kaa maqan hadduu qiimo leeyahay adna qaali baa tahay qadarkiiyo nasiibkana eex laguma qaybine qalinkiiyo wixii maqan qoraal waad u simantiin qorshe yeela meel mara fikir qaado oo fuli qarnigaad ku nooshahay haddii aanad qamarkiyo qorraxdiisa noqon karin ha ka qadin warkiisiyo qisadiisa beritee taariikhda laga qoro qofka muuqda uu noqo isqiyaas isqiimee isu noqo qareeniyo qofka dooda kula jira ha iska qarin xaqiiqada halkaad qoon ku leediyo qadafkaaga faalle ha qamici naftaadee kolka qaladku kaa dhaco qunyardoon sixiisoo dibintood qaniintiyo ha ku qaban ilkaha ciil hanti kuu qarsoon iyo hibadaada qaniga qasabooba soo saar qaybahaaga gaarka waxaad qaban karaysiyo qofka iyo ciddaad tahay balqumaati isu baro dhacdo qara lahayn iyo qaarkooda muuraha ha ku qaadan saacado ku khasaara weeye qof kaliya dhaliishii halka quursi kuu yaal u qabyeelo oo dhaaf qabyadaada badan iyo waxa kuu qabsoomini yaani quusku gelinoo qorshahaaga noloshiyo tacabkaaga yay qarin xilliyada qadhaadhkiyo qandhadiyo la yaab kale waa ka qayb adduunkii qosol iyo ku dhaaftaco qalbigooda hoosiyo waxa ay qarsanayaan waa qayb ilaahay ficilkay qabtaan iyo ku qiimee garaadko dadka qayb ha diidine qofba derajo siiyo ha ku quursan aadmiga halkuu qoon ku leeyahay qaarna haynta maalkiyo ha ku qaadan duunyada qaybna faramanaantiyo ha ku nicin qadoodiga waxaa jira khuraafaad dadka lagu qaldaayiyo fariin qoorta loo sudho qofka maanka gaabane qaarkood afkaaraa adigoon u qiil helin qowl kastoo arlada yaal ha ka qaadan aadmiga xogo aan qiraal wadan qaynuun ku noolow qaban kara naftaadoo adigiyo qudhaadani qorta xeer muhiim iyo qodob aan la dhaafayn waxaa jira qiyaamiyo maalintii qisaastoo way qamuunyo badantee qudhaanjada kolay tahay yaan kiis laguu qaban qalad naarta kuu haga qadaf weeye eexduye mar haddaad gar qaadood qalad dhacay saxaysana qudha aad ku weydide qaba ruuxa ee dale qabqablaha dagaalkiiyo qaswadeenka tuuggii yaanu qaylo kugu hodin kolka ay qabiilkiiyo iskalaan qabyaaladi qoyskaaga hoosiyo qofka aabbahaa dhalay ha ku raacin qiil jaban noloshuna qiyaasiyo qunyardhugasha weeyo way qaybo badantee qun u eeg su'aalahan iyadoo qalfoofkiyo qaybaha jidhkaagiiyo bal qofyow naftaadani mid qudhaata kuu yiin hadday dani qasbaysoy kugu qabato xaaladi araggoo la qaadiyo maqalkoon wax kuu qaban bal go'aan ka qaado midkan qaadan lays sheeg hadday dani keentaba in lagu kala doorasiiyo oo ilaahay ku idhaahdo araggaaga iyo maqalkaaga midna waan kuu daynaya midna waan kaa qaadanaya midna lax midna isii kolley anugu indhaqabkaan la hadlaayo adduunka waxaan soo dhalaa dhegala meel baad ka soo baxaysa indhalaantaa kugu daro mar kalena qiyaasoo bal ka qaad tijaabo kala qeex awoodaha qalbigiiyo wadnaha iyo ilkuwa ay qabtaan oo iga sii qiyaas dhaba qaayahay isdheeriyiin qaangaadhka maankiiyo qofka aan caqligu korin qayax oo bal kala saar jidhka meel qarsoon iyo wejigaaga quruxda leh qoomaha u kala door midkeebaa qaniinyiyo kuu fudud qanjiirada hadda waa marka qofka bini'aadmigaa la waajiyo waxaad arkaysaa isagoo sidaa qofka almacnow shaygii halkan ku dhici lahaa ayuu talminaya labada shaybana tan iyo tanba wejigiisu bay ka mid yihin laakiin sababta tan xanuunka ula ay haysanayso eed wejiga uga qabanaysa waxa dhaawaca halkankaas u gaaraya waxa ka dara dhaawaca tankaas u gaaraya taas waad gacanta ku dulmaysaa ood wejiga ugu dulmaysaa layama way dulmantayoo xanuunkii baad u dhigaysaa qalbigaaga faaruqi qandhadiiyo jacaylkiiyo iska reeb qamuunyada qub xusuusta qaarkeed qofka tegey qofkaa maqan qofka nacay qudhaadii qofka helay qofkaa kale qofka yeeshay qoys kale qofka aan ku doonayn uma qalantid ruuxaa qalbigaaga jabiyee ha u raadin qiil kale